aday u maasan tahay wariyahayaga magaalada muqdisho nimca maxamed bashiir. golaha sare ee muslimiinta dalkan kenya ayaa waxay dacwad ashkate u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkan kenya. warkaasi waa inoo soo socdaa, balse markan sweden. qaar ka mid a bangiyada waddanka sweden ayaa waxa ay joojiyeen akoonnadii uga furnaa xawaaladaha soomaalida ee waddankaasi sweden. dhinaca kalena booliiska waddankaasi ayaa eraboorka magaalada stockholm waxa ay ka qabteen lacaga la doonayay in si sharci daraa looga dhoofiyo garoonka. wariyahayaga waddanka sweden cabdisamed shibin ayaa faahfaahinta warkaasi sweden ka soo diray. weli waxaa taagan oo aysan waxba iska bedelin xidhnaanshaha koontooyinka xawaaladuha ay soomaalidu ku lahaayeen bangiyada waddanka sweden. maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee adelaide caasimadda waddanka sweden dad isku dayay inay ka dhoofiyaan lacag malaayiin dollar oo garoonka ah ee markaasi doonaya inay ka dhoofiyaan garoonka. niman kale ayaa lagu tuunsan yahay faldembiyeedyo sidii loogu markaasi dhaqi lahaa lacag suuq madow ah, iyagoo uu xeer ilaaliyaha go-aan ka gaari doona xabsiga lagu sii hayn doono xorriyadoodana dib loogu soo celiyay ilaa iyo waqti dambe. xeeryaalaha markaasi ashraf axmed oo ka howlgala maxkamadda sare ee maamulka stockholm ayaa sheegay inuu falkan ahayn mid kii ugu horreeyay, horeyna la isugu dayay marar badanna bilihii ugu dambeeyey. bangiyada waddanka sweden ayaa bilihii ugu dambeeyey ku tallaabsaday inuu xidho koontooyin ay bangiyada ku lahaayeen shirkado xawaaladeed oo soomaaliyeed, middaasina oo sababtay in mulkiilayaasha shirkadaha bilaabaan inay lacagta inta baac ku guraan ula boqoolaan dalka dabadiisa, sida warbiximaha lagu sheegay. sida uu sheegay xeeraaliyaha ashraf axmed mar uu warrameeyey maaya lokarti oo ka howlgasha laanta wararka ee waddankan sweden ee koto. soomaali badan oo dalkan ku dhaqan ayaa lacago u dira qaraabadooda iyagoo isticmaalaya nidaama lacag xawaaladeed oo xawaalada loo yaqaano, maadaama aanu soomaaliya ka jirin nidaam caddayn ah bangi. nidaamka xawaaladaha ee dalka sweden laga isticmaalo ayaa ahaa mid sharciyeysan, isla markaana ka diiwaangashan oo ogolaansho ka haysta hay-adda kormeerka dhaqaalaha ee dalkan sweden, hase yeeshee horey loogu eedeeyey qaar ka mid a shirkadaha xawaaladuhu inay ku tallaabsadeen wax istabamaris iyo maalgelin ururada xag jirka. waa sida hadalka loo dhigee. wixii ka dambeeyey dhowaantan ayaa koontooyinka xawaaladaha qaarkood uu bangiga sweedbank albaabka isugu dhuftay, ayuu ciidanka ammaanka gacanta ku dhigay dhowr qof oo isku dayay in ay lacag malaayiin caddaana ay dalkan ka saaraan, middaas oo lasoo marinayo markaasi dubai. sida ay booliisku caddeeyeen in dalkan horey looga saaray lacag aada u fara badan oo caddaan ahaan loo saaray, sida uu sheegay xeeraaliye ashraf axmed uu warramayay laanta idaacadda ee koote ee waddanka sweden. waxaan ka hadlaynaa 50 ilaa 100 milyan oo karoon oo sweden oo laga saaray hab noocaasa, sidaa uu sheegay ashraf. sidoo kale ciidanka ammaanka ayaa ku ogaaday lacagtan mar hore ayuu igu daba joogay, ayuu mise baarista go-aanka dayuurad uun baa la ogaaday waqtigii la saarayay. waa sida uu hadalka u dhigee. waxa aanu ogaanay baarista caadiga ah ee garoonka, haddii lacag sidan u fara badan la sii sito waa markaasi in la sharaxo halka ay ka timi. dadka soomaaliyeed ee ku nool waddankan sweden ayaa iyagu si weyn markaasi uga hadlay, waxaanay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid aad iyo aad ay markaasi dhibaato ugu keenayso malaayiin dad oo ku xidhnaa oo u diraya lacagahooda heladooda iyo qaraabadooda. arrintan ayaa salka ku haysa caddeymo la weydiiyey xawaaladaha soomaalida aysan keenin aqoonsi lacagaha la diro ee ku nool dalka soomaaliya. tallaabadan waxay cirka isku sheeshareertay kadib markii lacagaha malaayiinka dollara la qabtay. arrintan ayaa loo xiray markaasi shaqhsiyaad soomaali aha, lama oga halka ay ku dambayn doonto xayiraada la saaray koontooyinka xawaaladaha sidaa laajigeed, iyada oo si weyn iminka baaritaano kale loo wado. cabdisamed maxamuud siciid, RTN TV, Sweden.